ساعدة كوبان ايا كارسان حلقة ودعلا اكولان كي كوبات ايالان ايان مدان ايا شعصوب ايقلاه وكل ده سومال نان دوان لطورتي وحانو قرشيسن يهي ما نتبرية وقبسو مقال فردقاسي ابارا سقالك الصباح نمو سيدو كوحسان ورقاد دو مدح وينا سومال لان سكوكو ياري مدان ايا شعصي الفردقاسي وحالوكو دارنتونا مدان ايا شعصيدو كلا وحالوكو دارنتونا حبنا شركو دونك قلاهاسي وقامي دونا شنت سنيسو صعطا كاسيو هيرتنا ديك خود احمر الدون وحبنا اسبايسيك معارض كوسو حشين يحبنا حكومته قرشيسين النقضان هقان كشنت سنيسو صعطا صعط هقامي دونا قلاهاسي انت بدان كود هام ببولشيدا كود اقان سومال لان ايا سيوين ايشو قوهايسا اسلامركا سنة قيمين كوهاي يغيط نقضون تا ودان ايا شاك شركو دومين دونا قلاها وكلا دا سومال لان ايا سندها صعطا صعط اسبيها معارض كاو يوغو سميستي اسبايسي اي الحاكم kalada dalka haya oo kaashanaya mudanayaal ka soo baxay mucaaradka oo ku soo biiray dhankooda ayaa labadoodu geysood sheegan in aqlabiyada xildhibaanada ay haystaan hase ahaatee iyadoo lagu jiro waqtiyadii ugu dambeeyay waxa jira dadaal la xoogan sameeyay in labadoodu geysoodba dhanka xisbiga hakimka kalada dalka ayaa oo kaashanaya xildhibaanada taabacsan mucaaradka ka soo baxay waxay go'dhaweeyeen soo bandhigan sawirada xildhibaan Cabdirisaaq Maad Xuseen oo xisbiga mucaaradka ay wadan uga soo baxay gobolka Sanaa kaas oo tasfiir wada jira la soo galay xubnaha wardiga shirkadoonka golaha kelada Soomaaliland ee xisbiga hakimka talada dalka ayaa Soomaaliland iyo xildhibaanada mucaaradka ee taabacsan geesta isbahaysiga mucaaradka xildhibaan Umar Jaamac Faarax oo xisbiyada mucaaradku soo xulay inuu noqdo guddoomiyaha kuwada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa isna geestiisa sheegay go'dhaweyn in ku dhawaad lix xildhibaan ku soo biireen dhankooda xildhibaan ayaa lagu soo diray ilaa lix saacadii ugu dambeeyay ilaa xalaylaha saaka ilaa tan lama saadaalin karo cid haysata aqlabiyada xildhibaanada ee bari hanan doonta shirkadoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland marka laga yimaado sheegashooyinka labada dhinac Xamse Talha wararka telefishinka madaxa Brown Star magaalada Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland